Sucuudigu waxa uu sheegay inuu rajaynayo dejinta dakhligii ugu horreeyay ee miisaaniyadeed ku dhawaad 10 sano ee soo socda, iyadoo qorshuhu yahay in la xadido kharashaadka dadweynaha. Inkastoo ay sare u kacday qiimaha saliidda, taasoo gacan ka geysatay dib u buuxinta khasnadaha dowladda oo uu hoos u dhigay saameynta cudurka COVID-19, hoos u dhaca la dareemay kadib Riyadh waxay sanadka soo socda filaysaa inay samayso korokac 2.5%, kaasoo ka dhigan korokacii ugu horreeyay tan iyo markii ay gashay hoos u dhaca sanadkii 2014, wakhtigaas oo ay burburtay qiimaha saliiddu. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan waxa uu shaaca ka qaaday in la sameynayo dadaallo lagu kordhinayo kaydka dowladda si loo daboolo saameyntii uu ka tagay cudurka COVID-19 loona xoojiyo dhaqaalaha. Sidoo kale, xukuumadda Riyadh waxay ka dhawaajisay inay sanadka soo socda dhimaysa kharashaadka ku baxa milatariga iyadoo jaraysa 90% mushaharka ciidanka milatariga. Dhaqaalaha dalalka Khaliijka ayaa hoos u dhacay sanadkii hore iyadoo cudurka coronavirus uu waxyeelo u geystay waaxaha dhaqaalaha. Cumar Saadiq, Telefishanka CBA. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. Isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaalida.